inta wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigu Cabdullaahi Axmedre ayaa idin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Maraykanka tiradii ugu badnayd ayaa maalin qura u geeriyooday cudurka coronavirus, iyada oo 2,074 qofood ay maalin keliya oo jimcihii shalay ahayd ay u geeriyoodeen cudurkaasi. Waxaan idin haynaa xaaladihii u dambeeyey ee waddanka Maraykanka iyo guud ahaan cudurkan dunida faraha baan ku hayay. Magaalada Muqdishona kulan maanta ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa isugu yimid wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo waqafta, iyo culimada Soomaaliyeed, iyadoo sidaas oo kale kulankan ay xaadir ahaayeen laamaha amniga iyo khuburo dhinaca caafimaadka. Waxaa looga hadlay xaaladaha cudurka coronavirus ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyada oo guddi isku dhafana loo magacaabay arrimaha ku saabsan goobaha cibaadada iyo cudurkan coronavirus. Kulanti wanaagsan mar kale. Maraykanka jimcihii oo keliya 2,000 in ka badan oo qof ayaa maalinta oo keliya u geeriyootay cudurka coronaviruska, iyada oo hadda waddanka Maraykanka uu noqday waddanka ay dadka ugu badani cudurkan la ildaran yihiin. 500,000 ayay gaareen dadka cudurkaasi uu haleelay. Waxaana waddanka Maraykanka tirada dhimashadu ay saacadba saacadda ka dambeysa noqonaysaa mid sii kordhaysa. Tiradii ugu badneyd ee dunida oo dhan maalin qura laga soo wariyo ayaana Maraykanka uu geeriyootay cudurkaasi oo 2,000 in ka badan ah. Waxaa qadka Skype-ka toos ugu jira Sheekh Xasan Dhooyo oo ah gudoomiyaha jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika. Sheekh Xasan, haddii aad maqli karto, maxaad inoo sheegi kartaa xaaladii ugu dambeeyey ee cudurkan coronavirus iyo Maraykanka? بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عبد الله يو يونيفرسال داود ياشا يا شقارها يا دمان مد الصوماليات وحن ليها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سواء سمع كون مغليا إلهي سبحانه وتعالى وحن كبري يا إنه حنون كان دمان بين الجوجنا نجبت باديو نجنا بتجريو أنت ودي متين شو هذا كديجو أونا حريستو شهيد الآخرة كديجو intii u buugtana Ilaahay meel joogaanba uu ka caafimaad siiyo. Intaa kadib waa sida aad xustay, dalka Maraykanku wuxuu ka mid yahay xanuunka coronavirus meelaha uu sida culus u haleelay, sida weyn u haleelay. Runtii dhibaato culus baa ka taagan, walwal iyo walbahaar iyo dhimasho iyo xanuun ayaa ka jira. Hadda xilligan aan hadlayo, xanuunka dalka Maraykanka wuxuu ku dhacay in ka badan 500,000 520,000 iyo ziyaado ayaa hadda dadka xanuunka laga helay uu maraya. Macnaheedu ma aha waa intaas oo qura, laakiin waa inta la baaray oo lab la geeyey oo test lagu sameeyey. In badan oo guryaha ku dhimanaysa oon war laga haynin ayaa jirta. Dhimashada dalka Maraykanka guud ahaan wuxuu maraya 20,416 qof iyo in ka badan xilligan aan hadda hadlayno. arrintaasina waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxa guud ahaan dalka Maraykanka xanuunkaas macnaha ka soo kabtay oo aan u dhimanin 29,500 qof. Marka sidaad xustay, dalka Maraykanka wuxuu ka mid yahay meelaha xanuunkani sida ba'an u hayo. Gobollada Maraykanka oo dhan intooda badan waa la joojiyey wax walba oo isu imaatin keeni karay, hadday shaqo noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, hadday cibaado noqon lahayd. Wax walba oo keeni karay in dad meel isugu yimaadaan waa la hakiyey oo waa la joojiyey. Qaarna waxaa lagu joojiyey awaamir federaal ah oo Washington iyo White House ka imaanaysa, qaarna waxaa lagu joojiyey awaamirta ka imaanaysa gobol walba, governorka iyo ninka madaxda ka ah, qaarna waxaa lagu sii hakiyey magaalo kasta gudoomiyaha ama maayorka magaaladaas awaamir uu sii bixiyey. Marka si aada ayo oo ba'an bay ula dagaalamayaan sidai u xakamayn lahaayeen xanuunka coronavirus ama COVID-19. Waaya Sheekh Xasan, waxaa la leeyahay jimcihii oo keliya 2,077 qof ayaa la soo wariyey inay u geeriyoodeen cudurkan. Arrintaa ma jirtaa? Arrintaasi way jirtaa. Waxaa la saadaalinayay sida khubarada caafimaadku ay sheegeen. Dalka Maraykanka bishan hadda aan ku jirno ilaa bisha soo socota
adiga dhowrka bilood oo nagu soo aadan 200 oo kun in ka badan in xanuunka ay u dhiman doonaan. Wiiggii hore waxaa dhimanayay maalintiiba 1000 ilaa 1000 iyo xoogaa. Hadda waxaa bilowday 2074 qof in xalay ay dhinteen ilaa shalay. Maanta waxaa la filayaa nambarka iyo mid ka badan, berri waxaa la filayaa midka iyo mid la mid ah. Marka arrinta arrin jirta weeye, dadka inta la xaqiijiyay ee la hubo 2074 qof ayaa shalay u geeriyootay ama 24 saac ee lasoo dhaafay coronavirus dalka Mareykanka. Waayahay, xaaladda Soomaalida iyo cudurkan maxaad inooga sheegi kartaa? Dadka Soomaalida ee Mareykanka degan waxay la mid yihiin ummadaha kale ee Mareykanka degan. Waa xanuunku ku dhacay, dhimashay leeyihiin, dadka bogsooday bay leeyihiin, dad isbitaalada ugu jiray leeyihiin, laakiin ma badna oo dee percentage-ka aan dalka ka nahay baa aad u yar. Waxaan ka hadlaynaa 300 iyo 330 milyan oo qof, marka waxaan ka nahay baa aad u yar, laakiin qaybteeni waan haysanaa. Waxaa laakiin Ilaahay ugu mahadinaynaa inaan taxadaray, in la dadaalay, inaan qaadanay hay-adaha caafimaadka talooyinka ay na siiyeen. Tusaale ahaan, jamciyadda Ayana oo anu mas-uuliyiinteeda aan ka mid ahay, bisha Maarso bilowgeedii ayaan kulan degdeg ah isugu nimid. Waxaan khadka soo geliyay dhakhaatiir kala duwan oo xanuunadan ku takhasusay. Dhakhaatiirtii baan wareysanay. Waxaan go'aan ku qaadanay bisha Maarso bilowgeedii ilaa ugu dambeyn 15-keedii in dhammaan masaajid ka badan 35 oo Ayana hoos yimaada in albaabada la xiro, jamaacaadkii iyo jimciyina la joojiyo. Way Sheikh Xasan, ma la ogyahay tirada Soomaalida ee cudurkan uu geeriyootay Mareykanka? Nambarka Soomaalida oo saxda ma hayo, laakiin annaga waxaa naga badan Yurub. Yurub baa si aad iyo aad xanuunkan dad badan oo Soomaaliya ku laayay. Maxaad maqashay adiga? Imise qofaad maqashay oo Soomaali ah inta aad ismaqasheen oo istaqaanaan? Intaan maqlay waa 2 ama 3, 2 qof ilaa 3 qof weeye. Laakiin waxaa aad ugu dhintay dad badan oo madow ah oo dalka dadka loo yaqaano African Americanka ayaa aad iyo aad ugu dhintay. Gobollo ay joogaan oo percentage-ka ay ka yihiin sida Milwaukee oo kale 33% bay ka yihiin, xanuunkana aad bay ugu baabeen. Waxaa marka dhakhaatiirta iyo dadka danyarta u hadla ay ka hadlayaan xanuunkan hadduu aad u faafo, dadka danyarta inuu si aad iyo aad saameyn xoog leh ugu yeelanayo, maxaa yeelay daryeelka ay helayaan aad buu u kooban yahay, ama awoodda ay u leeyihiin difaaca jirkooda laftigiisa aad buu u kooban yihiin, ama xanuunada ay la nool yihiin, iyo inay xataa fahmaan qaabkay ula xiriiri lahaayeen hay-adaha hooseeya. Sheikh Xasan, waxaad ku nooshahay dalkii ugu xoogga badnaa dunida, isagii ayaa hadda noqday waddanka ugu liita ee dadka ugu badan ee cudurkan u geeriyoonayaan, qaarkoodna isbitaalada la jiifaan, qaarna guryaha ay kula jiraan. Maxay tahay isleedahay sababta Mareykankii oo ahaa waddankii ugu dhaqaalaha badnaa dunida, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha iyo teknolojiyadaba dunida saameyn weyn ku leh, in xaaladdan uu hadda ku sugan yahay jahwareer xoog lehna uu ka jiro oo madaxweynihii iyo guddoomiyaashii gobolladu ay haystaan? Walaal, arrintaas waxay na tusinaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintani waa imtixaan, waa ibtale, iyo maaragtay laysku imtixaamayo. Mareykan kaliya ma aha, muslim iyo gaal iyo Mareykan iyo Yurub iyo Afrikaan iyo cid walba iyo Soomaaliya, arrin loo wada taallo waaye. إلهي سبحانه وتعالى وحولي هي تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وصح ذلك مريكان كو وسوبر باور تكنولوجيا دا يا دقالها يا ودي ملتري يا ده قعمتك ما رب ذنبه كجاري شاق شاب ذنبه سميي تحدي بسميي إلهي سبحانه وتعالى آيات تصي ابن آدم كا أودي سا إنه ابن آدم ضعيف هي إلهي سبحانه وتعالى جنودي سكوا أغير فيروس عن إشو قبن كرين أو لا أركي كرين أو لا مغلي كرين أو لا أورو كرين هيا أدون كي أودن الباب ده سكوا لابي معنى يدو ماها وعذر كبر عيا مرايكن كأما الروشكا أما قالة كريا عدو البقر عيا سنة دراد دو عنوبة هنا إنا كل غيو أن تحدر قسمينو وعن أوبا هنا الله سبحانه وتعالى إنا نقلنو واي هدي مر ودنكي حرحرين يهي صعدكي لديدي waad ogtahay dad badan oo Soomaali ah oo ku nool Mareykanka ayaa noloshoodu ay ku tiirsan tahay ama ay dhaqaalaha ay helaan ay ku tiirsan tahay dad badan oo kale oo jooga waddankii Soomaaliya iyo meelo kale oo qaarada ahba.
سيدي تهي حالدن نولد دادك سومالي ده حد كوسوغن مريكن كأي حالدن أي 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 ساميسي إيو شقوين كي يدقالي أي هلي جرين محادس لها ده وينقون إيسا كالما دي سومالي ده أي هلي ده كهلي جرين سومالي ده حنون كنسان شاكي واساميي وانا حنون إلهي سبحانه وتعالى ينقو امتحام إيو وانا حنون أدونكو كبران دونو عشر آدي آدوين hadda gobolka Soomaalidu ugu badan tahay ee Minnesota dadka xanuunkan macnaha laga helay 1427 qof weeye dhimashaduna waa 64 qof waa la xakameeyay waa la dadaalaya waa kooban yahay gobolka Ohio 5878 buu maraya dhimashaduna waa 231 gobolka isna Soomaalidu ku badan tahay xanuunkan ka bilowday ee Mareykanka ugu horeeyay oo ah Washington Seattle 1200 baa laga helay oo case 483 waa u dhimatay. New York waa darsi waa meesha Mareykanka hoggaaminaysa 180,000 oo qof inta la baaray ayaa xanuunka laga helay. Saddex meelood oo meel inta Mareykanka oo dhan u dhimatayna waa u dhimatay. Saameynta dhaqaale Sheikh Hassan ee Soomaalida iyo cudurkan. Hadaan u soo noqon su'aashaadii ahayd. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala Qur'aankiisa uu inoogu sheegay waxyaabo fara badan. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون وحن كنت حامينا برواقو إيو دباتو أما آرن أما حنون أما برواقو أما محال الرباء لعلهم يرجعون إنا إلهي أمنا سوماليا مريكن كا يدغاني سود رجرين ويسامانيسا دلك سوماليا يسامانيسا ملو أغلا حدا حوالدها قفكو إنو ديرو شنبغلو دولار وحكبضا مركيبا إيا باحتا العقل الصود ريو إنا عريري قشو inay aad u adkaato saameyn bay ku sameeyaysaa laana dad tira badan oo shaqeysan jiray oo xamaalan jiray oo taksiye waday oo traag waday oo uber waday oo laba shaqo ka shaqeynayay guriyaha ay fadhiyaan ee ma bixi karaan waxa laga yaabaa dawladdu inay siiso caawimo iyo mucaawino oo ay kabto noloshooda nolol waxa la siinayaa ay noloshooda ka badin weydo marka saameyn bay ku yaranaysaa laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee jooga qurbaha waxa mar walba naga daran dalkeenii dadka ku nool dadkii aad biiri jirteen qaraabadii asxaabtii waxaa laga yaabaa Soomaaliya in mar dhow la yiraahdo guryaha ka soo bixinina waxaan ognahay dawladdu inaysan awoodi karin in qof walba gurigooda lacag ku siiso sida Mareykanka hadda ay sameynayaan ama Canada ama meelaha la midka ay sameynayaan oo dadka guryaha lagu siinayo lacagaha marka waxaan leeyahay xilligan oo kale waa xilliga wax la bixiyo oo dadka ay wax bixiyaan ha ka goynina wax aad bixin lahaydeen laakiin saameyn dhaqaale weyn bay keenaysaa Sheikh Hassan Dooyo ayuu kaasi ahaa oo qadka toosi ugu rameeyay isagoo ku sugan waddanka Mareykanka. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa goor dhow sheegtay in dad cudurka coronavirus haleelay ay xaaladoodu hadda soo wanaagsanayso isla markaana ay fiican tahay laguna karantiilayo xaafadahooda waxay sidoo kale Fawziye Abikar sheegtay in laba kamid ah dadka bukaanada ah ee cudurkan uu soo ritay ay xaaladoodu ay aad u daran tahay gurmad dheeraadana ay u baahan yihiin kuwaas oo iminka lagu karantiilayo isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho waxay ay ku celisay wasiiradu in xanuunkan oo si tartiib tartiib ah ugu faafayo dalka isla markaana laga helay dhowr qof oo aan ka safra ka tagin ama ka imaanin dibadda kuna sugnaa gudaha Soomaaliya isla markaana aan wax xidid la sameynin dad kale ee ka yimid wadanka dibadiisa waxa ay ugu baaqday shacabka in ay qaataan talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinayo sidoo kalena si gaar ah daryeel iyo xanaano dheeraad loo siiyo dadka da'da ah ee qaba cudurrada kale ee ay ka mid yihiin sokorta dhiigkarka iyo cudurrada wadnaha iyo kuwa kale intaba. Kulan maanta ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa isugu yimid culimada Soomaaliyeed, wasaaradaha diinta iyo waqafta iyo caafimaadka, khubaro caafimaad iyo laamaha amaanka. Arintan waxay timid kadib markii masaajidda Muqdisho qaarkood shalay la diiday in lagu tukado salaadii Jimcaha oo ciidamo ka tirsan booliiska ay tageen masaajiddaasi. Waxaana ay doodi ka dhalatay
tilaabadaas ay ciidamadu qaadeen iyada oo warar kala duwan ay ka soo baxayeen kuwaas oo sheegaya in qaarkood aanay jirin amar rasmi ah oo ka soo baxay dowladda oo ciidamada lagu faray inay qaadaan tilaabooyinkaasi. Culamada Soomaaliyeed ayaana sheegay inaanay suuragal ahayn in la xiro goobaha cibaadada. Ugu dambeyn, kulankan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi qodobadiisa ka mid ahaa in guddi isku dhafa loo xil saaray in bal xaaladan ay qiimeeyaan talabixin lagu sameeyo xaaladda cudurkan dabadeed, iyada oo shareecada Islaamka la eegayo, la fiiriyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado. Culimada ayaana la siiyey doorka ugu dambeeya ee ah haddii ay suuragal tahay in la xirayo goobaha cibaadada sida masaajidda iyo haddii kale. Waxayse iyaga qudhooda ka sugayaan warbixinno khubarada iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda iyo guud ahaan xaaladda cudurkan sida uu noqdo. Markii kulankaasi uu soo gabagaboobay, ayaa waxaa shir jira ayaa waxaa warfidiyeenka u akhriyey warmurtiyeedkii shalan ka soo baxay agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Cumar Faaruuq. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال تعالى واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة صدق الله العظيم ما أنت تاريخ تهي سيدي طبنك شعبان كنا فربق الله فرتن يكو تاريخ ذه هجرية سلام مركزنا كوبيا كو يطبنك أبريل لبضا كن يلباتنك waxaa kulan isugu yimid wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culimada Soomaaliyeed wasaaradda uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya culimada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiir iyo hay'adaha amniga waxaa la isla gorfeeyay sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo faafitaanka cudurkan safmareenka ah ee ku soo kordhay dalkeenna. Dood iyo aragti isdhaafsi kadib, waxaa wasaaradda iyo culimada isla garteen arrimaha soo socda. Kow, in culimada oo ka mid a dadka ay bulshadu dhagaysato ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurkan khatarta ah ee COVID-19. Labo, in la dhiso guddi ka shaqeeyo taakulaynta iyo caawinta qaybaha nugul ee bulshada oo saamaynta nololeed ku yeelanayo cudurkan coronavirus maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobka saddexaad, guddi ka kooban dowladda, khubarada caafimaadka iyo culimada ayaa qiimeyn doona oo go'aan ka gaari doona waxa laga yeelayo arrinta masaajidda kadib marka cilmi baaris diini iyo mid caafimaad ah la sameeyo. Qodobka afaraad, waxaa mar kale la farayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u turaan shacabka Soomaaliyeed oo aysan sare u qaadin qiimaha waxyaabaha daruuriga u ah nolosha shacabka Soomaaliyeed isla markaasna ay iska ilaaliyaan waxa loo yaqaano ixtikaarka ama quudkaydsiga. Culimada waxaa la faray wacyigelin inay ka sameeyaan arrintan isla markaasna hay'adaha dowladda xiriirka la lehna inay arrintan tallaabada ku habboon ay ka qaadaan haddii loo hoggaansami waayo. Wabillaahi tawfiiq. Isma wasaaradda diinta iyo awqaafta ayuu kaasi ahaa. Haddaba wararka kale ee laga soo sheegayo magaalada Muqdisho iyo suuqyadaba waxay sheegayaan in durbaba qiimaha raashinka quutul daruuriga uu sare u kacay oo meelaha qaar ay lacago dheeraada ku darsoomeen raashinkii caadiga ah ee dadku ay isticmaali jireen. Waxaa fowda nagu soo haysa bisha barakeysan ee Ramadaan mar kasta oo la gaaray xilliyadan oo kale waxaa mararka qaar dhici jirtay in raashinku uu qiimihiisu yara qaaliyooba. Hase yeeshee, su-aasha la isweydiinayo ayaa ah qiimo koranka yimid ma mid salka ku hayaa xaaladihii dhici jiray mise waa mid saameyn ku leh cudurkan coronaviruska? Dowladduse waxay ku celcelinaysaa in hoos loo dhigo qiimaha ama aan la qaaliyeynin raashinka quutul daruuriga. Guud ahaan waa nagantaha barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Qaalid Maki ayaa ii farsameynayay, anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka soo jeedinaya. Tan iyo kulanti dambe sidaasi nabadgelyo.